gudoomiyaha jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera Kabtan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo xalay fiidkii qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa uu ku leeyahay jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in arday wax ka barata jaamacaddaasi ay si rasmi ah ugu biireen xisbiga mucaaradka ee wadani taasi oo Xuseen arday ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo xisbiga wadani u qabtay ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee gobolka Saaxil isagoo gudoomiyuhu sheegay inaanay ardaydu ka midaysnayn ku biiritaanka xisbigaasi balse uu ardaygaasi shakhsiyadiisa ugu biiray xisbiga mucaaradka ee wadani gudoomiyaha arintaasi ka hadlayay waxa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan markii uu ka hadlayay arinta xisbiga wadani taa waxaan cadeynayaa in wax allaalay iyo wax ay jaamacaddu ku leedahay ama ku lug leedahay inayna jirin maxaa yeelay jaamacadda badda waa jaamacad ay dawladdu wado wax walba dawladdu u hayso sidaa awgeed inankaa hadalkiisa wax allaalay iyo wax xagga iyaga ka jira ma jiraan wix allaale iyo wixii uu ku kacay ee qaladka ahaa ee xumaanta ahaana isaga ayuunbaa mas-uuliyaddeeda qaadaya taasna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan waa wax isaga oo keliya ku kooban arday kale iyo qof kalena buu joogay ugu talagalayba markii hore maxaa yeelay isaguba keligii bannaan ismuu dhigeen waa la raaci laha hadduu wanaag ku socdo sidaa wa jaamacadda bad wax allaaliya waxay ku leedahay ama mas-uul ka tahay ama la og tahay midna ma jirto hadalkan ka soo yeedhay gudoomiyaha jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ayaa daba socda hadal uu dhawaan mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi uu ka jeediyay munaasabad uu xisbiga wadani u qabtay ardayda wax ka barata jaamacadaha gobolka Saaxil taasi oo ku xaqiijiyay in isaga iyo dhammaanba ardayda wax ka barata jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ay si rasmi ah ugu biireen xisbiga mucaaradka ee wadani balse mas'uuliyiinta ugu sarsareysay ee jaamacaddaasi ay hadalkaasi ku tilmaameen mid waxba kaba jiraan ah Khalid Xasan Nuur shabakada caalamiga ah Aynaba News magaalada Berbera.